afartan ishan saxafi oo ka halgala deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan Bay iyo Bokol ayaa maanta waxa tababar soconaya mudda laba maalmood oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka ayaa waxa qabtay hay'adda CRD waxaana uu ku saabsanaa tababarka sidii bahda warbaahinta ay u taageeri lahaayeen awoodsiinta haweenka. Tababarkan ayaa sidoo kale kaalin lixaad leh waxa ka qaadatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka joogtay isku duwaha guud ee wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka ayaa ugu horeentii furitaankiisa waxa ka hadlay isku duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo labadoodii si wada jir ah u furay barnaamijkan lagu wacyigelinayay haweenka sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen warbaahinta iyo guud ahaanba siyaasadda. guud ahaanba lan tababarafaday wariyalka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo dabcan qabanqaabada iyo isku dubridka barnaamijkan ayaa la haytay hay'adda CRD saasato kun ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo door ku lahaayeen sidii shirkan ama kulankan ama tababarkan lamaada baradareero aan qof soo mafadi waligaa mahadnagay hay'addii fikirkan iyo aragtidan la haytay ani guud ahaanba wariyalka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya tababar lan gobada iyagoo horeyna lahan gobadi gaar ahaan sidii han raabta han saxafiyiinta iyo naytay han kaleedba awoodanka sii fadhi sidii ku qayb qaadada fadeen guud ahaanba siyaasadda dalka doorku iyo ku leeyna lan sii fadhi tababarkan lama sheexan baa sameeyo dabcan hoggaanka iyo naytay isku dubridka ama fikirkana madayla ku reeba wasaaradda warfaafinta wala isku lahaytay wasaaradda haweenka wasaaradda haweenka ana markaasay taytalka inuu isku sheegay isku dubaha gobolka wasaaradda haweenka horumarinta human rights awla walaan wala iska kaaladiyo sidaa da wasiirka ku dhawaajiyay maylan ka tala galay siyaasada doorka haweenka kale in isina saran qaadan kobcidan maadaama dib aan saxaafad ba injineer shireed iyo meeloon ka hadal wal dareero ma eh ma yasiin walaan taa baradun asiin ka tala galnay in isin kor wasaaradda siyaasada koronkaga gaadan haweenka. Tababarkan ayaa waxa uu yahay mid socon doona muddo laba maalmood isla markaana diiradda lagu saari doono sidii bahda warbaahinta ay kaalintoodii ku aadan ay ugu taageeri lahaayeen haweenka awoodoodii dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca saxaafadda. Guud ahaan markii la eego haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwa lafdhabar u ah bulshada hase ahaatee ma helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dhanka siyaasadda iyo guud ahaanba. Hasa ahaatee hay'adda CRD iyo wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa dadaal lixaad leh ugu jira sidii haweenkan ay ku heli lahaayeen xuquuqdoodii ku aadan sidii dhinaca siyaasadda warbaahinta iyo kaalin walba ay leeyihiin ay ugu dhex muuqan lahaayeen bulshada qaybaheedii kala duwan. Xasan Cali Daawud, Xasan Shalare, Star TV, magaalada Baydhabo.